كوميشنكا دورشوينكا سومالي لانا يا غوبلك ساحلو دري شقالها ديوان جلينتا عود بحياشا دورشادا عبد الرحمن إبراهيم ايا فافاينتا وركاسا هيا بيشيكا دورشوينكا قرينكا سومالي لانا يا اوكلا دري شقالها يا قالبكا كهول قليا افريا تومن غوبض و غوبلك ساحلا مامولكا كوميشنكا دورشوينكا سومالي لانا يا غوبتوكا هالكاسي وحان اكلا دردار من شقاله يعيدن كيلو كلا دري يتشوهين كغوبالك ساحل ومال نمدى بريه سرسمية وغبلام يا أفري تومن غوبود وكترسن غوبالك ساحل قدوميها كوميشن كدورشوين كي غوبالك ساحل حامد علي وهالكا سيكاها اللي ايا دردار نوسو جيدي شقاله يسيدو كلا بلوشيد غوبالك ساحل سلاكو بشنير كوشاقي وحاسي توسا وبلامي اما نوسو بينا كلا بحيطان كي أفري تومن كي غوبود يا غوبالك ساحل كوبنا goobii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhamaaday ma sha Allah sida meelaha uu kubshineerku sheegay karin oo kale iyo lugti ciidii xeebta ahaa kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socota insha Allah waxa rajaynaynaa oo rajaynaynaa dhalinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabad ah ku gaarsiiyo barina ay si toos ah shaqadoodu uga bilaabaan waqtiga kubishigu qoondeeyay goobii diwaangelinta waxa kalaan halkan uga faa'iideysanayaa wacyigelinta waxaan leeyahay bulshada reer saaxil chaanis dahabiya ayaynu haysanay ka faa'iideysano dhamaanteen isdiiwaan gelinno geesta kalena waxa halkaas ka hadashay Faadumo Cali oo kamid ah commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaanay sheegtay in saaka loo kala diray shaqaalaha 14 goobood oo gobolka saaxil iyo geesta kalena ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliland ee halkaas dardaar aan uga jeedisay haweeye oo bisha 72kii bishii 12aad ee 2022kii waxaan noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhamaan gobolada oo dhan gaadiidkii u baxayay shaqaalihii oo aan ugu horeysiinay kuwi meelaha fogfog tagay sida Karin iyo meelahii aad u fogaa Bulaxaar inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhamaanayso ee baritaana ay si ay si wada jir uga bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan ee maanta ciidanka dad wax loo sheegaya ma jirta awalba qaranka hawlba u hayeen amni ah waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen kaliya dad dardaaranka waa la dhameeyay dad waxaan u sheegayaa in dhalinyarada yar yar ee juniorka ah ee maaragtay inay de supervisor isku gudaha ayay ka mas'uul yihiin iyo gudoomiyaha goobta idinkuna amnigii dabada ayaa ka shaqeynaysaan wixii amniga ee dabada ah ciidanka ka shaqale wixii gudaha ana gudoomiyaha goobta ku shaqale marka hawshinu deesaas horta marka horeba uu kala qeexan tahay waxaan filayaa de inaan cidina waxba idin sheegin dardaarankiida taliyaha qaybta iyo gudoomiyahaba uu idin siiyeen de waxay rata inaa de hawsha baaxad leh ee qaranka u wada hayno inaa dhamaantiin ka soo qayb qaadanaysaan in walba halkii kaga soo hagaagto waajibaadkiisa ka gudanayo de intaana dalka waa ka soo shaqeynayseeno wax la idinku dardaarayaa waaba yartay laakiin inaan dhalinyarta uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadii ka soo baxay fresh-ka ah waxaanu halkan ku diyaara waanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhamaantood 14kii goboosteed ee atakii askari ka qayb geliyay diiwaangelinta maanta oo loo dareeray 12ka bisha maanta ay tahay diiwaangelinta soo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil Barito 18ka bisha Cabdiraxmaan Ibraahim Television ka Soomaali Cable Berbera.